السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته إذا هانتين بأخيار تهوذا نقدا ونساي وامنتي أن نقبر التين وربيحي نقصو قالي ديقانة سماريدو دكتو يا عالم كينتي سكره وركو حاوذي كيمن يا حانونتا تلفيشة كيستارو كله يا اي مقالة دارقيسة وحان ادلسو حسين دونا هدير ربي ادمو أنيقو حمسة جامع حسين حمسة هواء قدبادا دوركي قدا واندون تانا داوضي الوحا كاميدا xisbiga mucaaradka wici ayaa waxa uu cambaareeyay xayiraada la saaray wargeyska fore oo ka soo baxa magaalada Hargeysa. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa waxa ay tobar u soo xiray Itoobiya ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya. Hooyo wiilkeedu muddo ku haystay magafa dalkaasi Liibiya ayaa waxay baaq u dirtay xukuumadda Soomaaliland iyo shacab weynaha ku dhaqan guud ahaan dalka Soomaaliland. Akhyaarta hawada naga daawanaysa ee qodobada caalamka naga soo gaarayna waxaa ka mid ah xisbiyada Jamhuuriga iyo Dimuqraadiga ee dalkaasi Mareykanka oo ismaan dhaafsan. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu doorka roonaa warbixin naga soo gaadhay deegaanada Soomaalidu dugto iyo caalamka intiisa kale. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan intaan inuu guda gelin ku soo dhawaada qadar xayeysiisa.